مؤسسة المنهاج دعوت يا هرمرنت يا قبل كم دقيقة يا مانت مقارنة جالكاي كده فرتي سنة كي تدوات يا ترتن كقرآن ككريم كأيوة قبتي دجموي كقبل كم دقيقة أنا لاقب تي ترتن كقرآن كريم كمقالوين كجالكاي كل دقيقة بعجار حرف بعدين بل بوسلة وحنا ما أقول شيء ترتن كقرآن كريم كشركة حوجة كرنت ذا نبكو وحرم محمد مناسبة تاسيكا الله يقدم ياها مؤسسة المنهاج قبل كم دقيقة الشيخ عويل أحمد مومي مؤسسة المنهاج دعوت يا هرمرنت قبل كم دقيقة tartan kan quraanka waxay soo bilowday muddo 8 sano ka horaysa ama 8 sanaba laga joogo sanadkii dhawayto ma uu qabsoomin oo waa u baaqday tartanka saano geynba tartanka sanadkan wuxuu noqonayaa tartankii 7-aad ayuu noqonayaa 7 sano oo qabsoomay waxa maalgelinaysa shirkadda quwada korontada ee gaalkacyo ee nabko ilaahay subhanahu wa ta'ala maalkooda uu barakeeyo ujeedka laga leeyahay tartanka oo loo qabanayo oo ay maasadu u qabanaysana waa in dhiirigelin lagu sameeyo da'yartii quraanka baranaysay waa in dugsiyadii ay ku soo dhiiradaan inay keenaan arday quraanka xifdisan maxaa yeelay haddii ardayda quraanka ay xifdiyeen ayse dadka la wadaagin oo aan la arag oo masaajidadii aanay keenin oo aanay tujin ee laba garanay meel ay quraanka geeyeen ayaguna quraanka ma sahaynayaan sidaa darteed tartanku waa nooc dhiirigelin ah weyn ujeed kale oo laga leeyahay oo quraanka jecleysiintiisa iyo dhiirigelintiisa aan ahayn ma jiro sidaa darteed waxaan ku dhiirigelinayaa madaarista badan ee ka maqan ee tartanka ka qaybgalin inay tartanka ka soo qaybgalaan sanadada soo socda sanadkan waxaa ka qaybgalaya haddii la yiraahdo 65 arday oo ku tartamaya kaalimaha 30 juz 20 juz 15 juz iyo 50 juz kuwaas oo ka socda 20 madrasa ama 20 dugsi oo gobolka mudug oo dhan ah gaalkacyo galdegob harfo iyo bacadweyn oo ayagu weli aan soo gaarin laakiin imaanaya cagaaran iyo balibusle oo jooga marka gobolka oo dhan ayaa ka soo qayb galay gaalkacyo oo iyada labadeeda qayboodba ay joogaan ilaa subhana wa tacaala baynu mar labaad iyo mar saddexaadba ku mahadinaynaa nimcadaas inu soo helelsiiyey sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay culimada gobolka mudug ugu horeeya sheekha masjidka ramadaan sheekh cabdicasiis sheekh cali maamulaha jaamacadda bariga afrika alkacyo dor aadan maxamed ciyaal sheekh farxaan cali geelle gudoomiyaha shuurada almanhaaj aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waxaa kale ugu mahadcelinayaa shirkada nabco oo iyaduna muasasada ka gacan siisa xagga maalgelinta iyo kharashaadka ku baxaya tartankan isaga sanad walbana qabata runtii wax badan oo kalena mujtamaca u qabata khaasatan masaajidda oo korontada iyo dabka siisa waxaan leenahay iyagana waad mahadsan tihiin oo baarakallahu fiikum sidaa darteed waxaan leenahay naashi'ada iyo waalidiinta iyo dadka dhammaan waxaad ogaataan intaynu qur-aanka baranayno oo qur-aankaas madaaristiisu ay camiran tahay oo nashada iyo dhallinyarada ay dhiganayaan waa inta ummadda khayr laga helayo oo khayrku uu ku jira weeyaan waxaan u mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba mu'asasada almanhaaj iyo shirkadda maalgelisay musaabaqadan oo shirkadda xoogga korontada nebco waxaan leenahay iyagana maalkiina allah idiin barakeeyo iyo xooggiinaba hawshaan u fadhinana ay tahay kitaabka ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo koryeelidiisa iyo maamuuskiisa iyo qiimo u yeelidiisa ilaahaygaas ayaa mahad leh ilaahay subxaanahu wa tacaala khayraadkaaga aan siisay noo zaa'idi oo waan u baahannahay qur-aanka iyo barashadiisu iyo dadka oo la baro waa waxa u wanaagsan ee qof uu ku shaqaysto ama ku fikiro ama uu maaragtay ilaahay ugu dhowaado noloshiisa adduunye iyo midda aakhiraba waxa u wanaagsan qof uu qabto waa qur-aankii barashadiisa iyo ka shaqayntiisa wey marka dhallinyarada waxaan leeyahay qur-aanka barashadiisa ha lagu dadaal waxaan kaloo odhanay ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan ha siiyo dadka soo agaasimay oo isku mashquuliyey siday xafladan u dhici lahayd oo ugu horeyso mu'asasada manhaaj oo dugsiyada intaasoo deegaan ka kooban isku xirtay oo soo diyaarisay oo soo safarisay oo keentay iyo shirkadda maalgelisay ee dhaqaalihii lagu dhaqaaqi lahaa ku bixisay shirkadda korontada nebco waxaan leenahay labadaba ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo waxaan dhihi lahaa macallimiinta qur-aanka barateena qur-aankiina kor u qaada
ardadaad qabanaysaan iska daaya arday walbana lacag fiican intaad ku qortaan waxaa tiraahdaan arday intaas ka badan qaban mayno hal sanabaad ardada ku soo saaraysaan qiimaadna yeelanaysaan rag xufaadaana soo saaraysaan marka waxaan dhihi lahaa qodobkaas waa dhihi lahaa macalimiinta iyo waalidiinta intaasa ku baraarujin lahaa midda kale ardada hadda xufaada oo qur-aanka baratay idinkaa dadka ugu fiican kitaabkii ilaahay baad barateen hawsha aad waddaan oo qur-aanka aad xifdideen ha ku ciyaarinina axmed cabdirashiid axmed puntland tv galkacyo